انت هاوش شايف رمضان يعني ايه ده دي حاجه دي ورشة جبن على كيك افتي Aros kitchen logo. Salam. Hey, what's the name of the car? No, what's the name? Aros kitchen and next one, I'm going to have a car. Car. ما تخلص والله خلص هيك واحد سمع صاحب من واحدة مننا متخانة كعلى كعلى كوكو ما قبل يد هذيك ما هو في اليد والفرس عروس بيننا كعلى حبيبتي منك اسكو عمرنا محاك هكذا كعلى افكيك هات اسفرس كعلى حبيبتي شعلك هذا النوش هاي محاضرة قبل قصة صوتك مرد ولا قد دبارة صوتك صفر صفر هاي خالد دافي كلوا فوق ما قبلناه أحمد واحد مغلي شرني بلو ضدن تقول لك شر أو لكن على حل شو هتهستي ماذا؟ ما تقول والله سام والله كيف تقول؟ تقول ما قبلناه؟ أوكي لا يكمل.
waad arkaysaa, waad arkaysaa maasha allah tabaarak allah aroos kitchen abdulxabiid waxa loo leeyahay bas bas samacna hasti bi masari yaasho anaga isku camirnay anaga isceel anaga ma taqaana alxamdulillah bil caalamiin kamaradu ma baahnin fanaan ma baahnin kaalay ka imqlay maasha allah anaga isku baxsan jacaylkayga waa yeesti hees waayahay okay soo dhawaada hambal iyo hambal iyo waa aamiin aamiin walaal aamiin bariyaan aroos ayaan ku jiray jacaylkaygan la damaashaadaya way ka baqday aamiin walaalo islaax cali aamiin waay okay waan kaa qayb gelinayaa maxamed aamiin hambal iyo hambalyada iyo ducada soo daaya soqla faisal way faisal soqdo Thank you.
السلام عليكم، صباح وناكسن. شرك صباح وناكسن ولا حبيبتي كالا وعلى اول اكسن والسلام يا دمان مسلمين تعامها سبح ونفسي ما هزله قول كوا نولل كالا حبيبتي حق السيستة ما شاء الله ما شاء الله لما قالوا هو نلش هيستا ما كنت سعلن يا حبيبتي ويا هي بيك هيستا هذيك اسكلا هيستا يا بيك يا ساك هست لكن واحد قصة عتبة الغماية نلاش هو جور وأنا هلا جور صدر رجع وقعد كذا كعة يا أوكي هو كم حبيبي بيك السلام عليكم صباح ونكسن حبيبتي أوكي ورد هذا محل بريي محل عافي ماضي حالتك كور رما سيدات تهين سودوا بل يا سودوا هذا سودوا هذا نلوش واقول لما نو واقول يا والله بالله تلا حبيبتي بيك كأن قد ها ما هالسارة ترى صباح ونحسن چرا لوگو هرگز سال خاصی کنگله هتل که و حالا این هدف و هتل روتانا و هتل دو گوشیدن عاصمه دچموریت دسومال داشت سر دوی
nolosha cusub soo dhawee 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 soo dhawada xaaskaagana tusa xaaskayga idinma tusay ma public baan keena xaaskayga xaaskayga indhahaygunba arka bes qof kale inuu ga arka ma rabo war sawdiga xabiibti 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 xayaati xurmadaydiyadaydiy arakaygiy adaanadaan ifka ku jalahay ifka ku jalahay xabiibti jacaylku waa haddaan labada qof isku ganacsanayn waxba maaha aroos la tumo iyo bug iyo dhac iyo waxaa ka fiican idinkoo iskaga raaxaysta oo mar barbara taga oo mar burca taga oo mar boorama taga maasha allah tabaarakallah lakiin ma dadkaad u faa'iidaynaysaa hotel baad kireynaysaa $20 baa kaaga baxaya dad baa kuu cunaya adigoo dawaqsan baad ka imanaysaa idinku jacayl maydaan wadaagi idinkoo isjecelin ma taqaanaa aan la iswaalin ba ayaa wax walba ka wanaagsan soo dhawaada xabibti noloshaydiyey aragaygiyey leyla maxamed faan maaha walaale nolosha cusub farxadda farxadda noloshu noloshu se isku bedesha leyla maxamed baa tiri faan buu nagu waalay faan maaha iskaga bulaan ahaayo nolosha cusub noloshaydii baa isbedeshay walaale isoo duciya awlaada xaj ilaahay siiyo alga waxaa ka tacsiyadaynaya waayo waxaan ku soo casuumayaa yurub geeyo eeg hata anoo kharash badan naga bixin annagoon iswaalin ayaa waxaan ugu yeedhanayaa yurub geeyo maxamed saciid biike fanaaniinta ugu fiishidan fanaaniinta soomaalida maxamed biikena de aada baan u taageeraa moogta ya marka halkanaan ku casuumayna hees aan caadi ahayn ayaa jagaac laga siinaya kharash badan kaama bixin ismaad bin raaxadii adduunkaad qaadatay maxaaba kuwaalayaba waxa aad hoteel ku tumayso arkaay maqlaay gabadha miyaa lagula guursanaya waxay arkaay maqlaay baac iyo dum iyo dhig iyo adiga oo aan hawlgelin waxaa u baahan waxaad aroos ku keenaysa habeenkaa sharaab israaf lagu cunayo dad masaakiin oo dhibka ka xanuunsan aanba agoomaado cunyaanaad habibti waan baxaya soo dhawaada halkaa waa ku kacanna aye gabadhu daarood miyaah maya daarood maaha waa durriyaddii weey durriyaddii intay joogtay yaa cid kale eegaya durriyadda sheekh saxa qurayshta soomaaliyeed hablaha durriyadda ee qurayshta soomaaliyeed 300 oo halaad baarqabiyo butuq geeyadii faraskii butuqii kitaabkii baa laga bixin jiray ha adiga kuma qabanaysa xabiibti kuma qabanayso kamaradu adaan ifka ku jeclahay adaan ifka ku jeclahay jacaylku maaha uun eeg hadalka wanaagsan naxariista xabiibti macaan jacaylkaygii eeg hadda waa maxabaday ka mid tahay laakiin looma baahna nolosha ma faani karo waaye warni
waxa laga baxay imiga aba la noqday sadex baa la noqonaya xal la xididay taqana waay marka waxa weeyi caydi waa la joojinaya aflagaadadii wixii waxa laga hadlayaa waxa noqon doonaan uu kaliya habtikan mobilki waxa noqonayaa uma taqaana waayahay in wax macquul ah umada loo sheego Soomaalida innamada yar ee kaamamka caydha ku jira nolosha ka dhacay ee xaaskoodii dayacay ee caruurtoodii dayacay ee live Facebook soo galay maxaad ka dhageystaan horta nima naftiisii daryeelay oo caafimaadkiisii daryeelay oo khamriga qaad cunaya oo dadkiisii gabay oo ruuxmkiisii xuriirinay marka Cabdi Salaam Jeel Tilmaan iyo waxa dhageysataan baad la yaaba caruurtiisii baa laga qaatay Faransiiska hanugu walinka waayay Masha Allah fantastic waayay Maryan Haaj Allah ku waayay aamiin walaalo Esti haajiyadeedaan u saareys Haybti Wallahi duqna Masha Allah gu faani karo واي يا سلام ان YouTube you did then you have why yeah okay barakallahu laka wa baraka alayka wan qada wal yusuf kulad waqal day sahan sahadi hasbat samaysa hey muchi muchi de argeysa way igu salaam wallahi argeysa nolosha taala haybti kaali madaxa waa targeysi yurub maxaad ka taqaanaa yurub maxaad ka taqaanaa maxaad yurub ka taqaanaa meesha naga soo horjeeda waa xayaad gurigan aan ku jirnaa waa rootana waa gasas waa guriga hargeysa ugu qaalisan waana hotel sub laba bilood buuxna nadaafad si xadiis waa barig dhaxe barbaan tagayna quraan tagayna ma insha Allah oo ka raaxaysanayna insha Allah taala waqtigaaga ka faa'iideyso hayse waa taa maxaad yurub ka taqaana waa kaas waa ku salaamay waa ilka casa cabdirsaaq waa ka qaaday walaal xabiibti kaala ika waa adduunkan ku jeclaa wallaah
حبيبتي حياتي حرمة ليدي أي حبيبتي أي تكفر لي صغر لا تفرس تما إيش الله حبيبتي يورب واحد ما يدوفر دوفر حبيبت دوفر ما يدوفر حبيبت تعال يا تعال رومانسي ما حدك تعال لا ما حدك تقلنا صح يا حبيبت دوفر يقفر الله أكبرك يا دي حول وحبيبت ما شاء الله الله شو عسب سور دوي يمسون بالليف فيسبوك لايف يسود دعية يسود دعية ما حبيبتي سلام سلام يا فهد هامبليو هامبليو يسود هامبليو يسود دعية ولا لا يا حبيبتي يكالا يكالا يا ولا كلا تجي ولا كلا تجي يا حيوت اي كفرد سوق راح تلقى واي هاي واي هبل واي صح اوكي ما شاء الله هنا لا يعسق نبع حافي إلهي واي هستي قبة إسكورتي قبة إسكورتي والله بالله أوكي يك هذا قبة إسكورتي قب يك هذا هاي هستي بيك هستي حنبلي هذا صوت أيوة امين امين يسوى الدعية ولا هيا حبيبتي بارك من مش شغالين يابا قب قبيو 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 نصباي سلاي قيان شرباي سلاي Ambalio Ambalio wala Mashallah قبلها الدرية دواقب والله إنه لوش سيدوية قانا الله نظرك وكفية وحاسة شعائلة
gaar ahaan magaalada Muqdisho dadanu walaalnahay oo isku jiirnahay ayaa si arxan darro ah u dhintay loo laayay gacan ka gardaran intishay ilaahay walaal ha u naxariisto igana nabad tahay noo siyaadiyo ilaahay igana dhibaatada ka saaro aad iyo aad baan uga murugoonayna waa dadkayagi waa ehelkayagi waa walaalaheen aad iyo aad baan uga daqanay dhacdada foosha xun ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee hooyooyinka goblamay caruurta iyo maatida la leenayo waan ku damqanaynaa walaal ilaahay ha u naxariisto waxaan idin kula daarmayaa qof kasta oo Soomaaliya dadka maanta halka ku basbeelay wixii uu ku awoodo walaal ha u diro hadday dawo tahay hadday dhiig tahay iyo hadday dhibaato kale tahayba waa xweyn waa masiibo qaran waa halaag weeyi waxa la leenayaa waa caruurtii waxa la leenayaa waa haweenkii waxa la leenayaa waa waayeelkii waa dadkii masaakiintaha baa la leenayaa ilaahay naxariisto inagana nabadda alla ina siiya alla inoo siyaadiyo iyagana ilaahay dhibaatada ha ka saaro runtii dhibta jirtaa waxa weeye raggii dadka leynayay ee madaxda ka ahaa ayaa Muqdisho lagu hayaa ninka sirdoonka ah sirdoonkii al-shabaab buu ahaa ninkii ugu qaabilsanaa inuu wax qarxiyo ayay imika sirdoonka guud ka dhigteen maxaa lagu aaminay ninkii ummad laayay baa tala loo dhiibaya kii shalay baabiye baa tala loo dhiibaya ninka ma taqaanaa maxaa ku dhahay maxay la idhaahdo ee dhiigga shubayay ee qayb qarxa qaabilsanaa Muqdisho jooga fila Soomaaliya ku nool yahay dhibta meesha ka jirtaa waxa weeye kii shalay dilay ee dooxay ee baabiinayay ayay haddana aaminayaan xil magacaabayan war maxaad ku aaminaysaa qof gacan ku dhiigla ah oo dhagar qaba ah oo ummad muslima laynaya sideebaad u cafisaa sideebaad u aamintay qofka qof dila diinteenu roobo ha roobo ninka la yidhaahdo maxafila Soomaaliya jooga farmaajaana cafi maxaa lagu aaminay ninka intaasoo ummada galaaftay maxaa lagu aaminay ninka dhiig muslimna laynaya ilaahay waxa uu sheegay subxaanahu wa tacaala naftii naf goysa in loo dilo shacabku xasuuqi jiray 25 iyo 25 sano iyo dadku laayay sidee loo aaminay sidee loo cafinaya ninka kale sirtoonka ah ee sirtoonka imika Soomaaliya ah waxa weeye waa ninkii al-shabaab haystay uu shaqeynayay weeye marka ninkii gacan ku dhiig lahaa dhagal qabaha ummad laayay aaminto adiga ayaa ma soo xadastay adiga baan ma sidin dhaysta dadka dhinteen waan qaris Soomaaliya waanu ka xunnaa waanu ka damqanayna kaliya la baan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan muslimiinta meel ay joogtaba caalamul islaam ilaahay ha caafiyo inta canuusanaysa allah ha caafiyo inta dhibaataysan ilaahay dhibta ha ka dulqaado inta mataqaanaa laxaad kala amba dhibirka ka xanuusan ilaahay laxaadkoodiiintamataqaanaa dhaawaca allah caafiyo intii dhibatna allah ha u naxariisto waanu ka tacsiyeynaynaa hooyooyinkii iyo caruurtii meesha lagu laayay waanu ka xunnahay waananu cambaaraynaynaa laakiin walaalahay waxaanu leenahay waxaan leenahay walaalahay